saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ka codsadeen in uu fasaxo xorriyaddiisiina u soo celiyo cabdimaalig muuse coldoon oo ku xiran magaalada hargeysa sidoo kaleta waxay codsadeen saxafiyiintan in madaxweynaha dowlad deegaanka mustafa moxamed cumar uu kaalin ka qaato arrintaasi maadaama xilli adag oo dowlad deegaanka uu soo maray oo cabdimaalig ka mid ahaa dadkii qaybta ka soo qaatay halgankii deegaanka lagu xoreeyey waa sidaa ay hadalka u dhigeene waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada jigjiga nooga soo diray yaasiin ismaaciil kulan warbaahineedkan ay maanta si wadajira ugu qabteen magaalada jigjiga saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxay farin u direen madaxweyne muuse biixi cabdi waxayna si naxariis loogu codsadeen madaxweynaha inuu samafale saxafi cabdimaalig muuse coldoon ku daro maxaabiista uu cafiska u fidiyey saaki halkan waxaan iskugu nimid waan shir saxaafadeedka aan u qabanaynaa muhiimadda waxa weeye farriin ku socota madaxweynaha ee somaliland mudane muuse biixi cabdi taas aan ugu gol leenahay in weriye samafale cabdimaalig coldoon oo in muddo ah ku xaraysan qaybo ka mid ah jeelasha ee somaliland gaar ahaan hargeysa madaxweynaha waxaa si toosa aan ugu codsanaynaa oo aan in badan aan ku soo celcelinaynaa maadaama aan maqalnay islamarkaasna warar hoose aana soo gaarayaan oo sheegaya in madaxweynaha uu cafinayo qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta jeelasha somaliland madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa dadka aada u samaysay cafiska aad u samayn doontid inaad ku soo dartid wariye cabdimaalig sidoo kale halkan waxaan baaq ugu diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa moxamed cumar inuu isagana qaybtiisa uu ka qaato soo daynta wariye samafale cabdimaalig coldoon cabdimaalig muuse coldoon inta ugu badan waxa uu waqtigiisa ku lumin jiray ama uu gelin jiray siduu dadka tabaalaysan wax ugu qaban lahaa annagu ka deegaanka soomaalida ahaan ahmiyad gaara ayuu noolayahay deegaanka soomaalida 11 gobol iyo 6 ismaamul magaalo iyagoon lahayn cid u hadasha iyagoo xabsi ku wada jira isagoo deegaanka gebigiisuba bandoo yahay uu wada xabsi yahay oo cid hadli kartaa una jirin kuwa gudaha jooga iska daaya kuwa dibaddu ayna u hadli karayn ayuu cabdimaalig muuse coldoon u hadlay deegaanka soomaalida waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi inuu cafis u fidiyo weriye samafale cabdimaalig muuse coldoon waxaan isku nimadnay inaanu fariin u diro madaxweynaha somaliland inuu soo daayo walaalkeen weriye cabdimaalig muuse coldoon ama samafale cabdimaalig muuse coldoon oo ahaa amaba ah tiir weyn oo ka maqan bulshooyinta ama inta masaakiinta ah ee u gargaari jiray cabdimaalig waxaa jira waxyaalo badan oo lagu xasuusto u gargaaritaanka dadka danyarta ah oo muddadii u xidhnaa aada u tabay sidaad ka daawanaysaan barnaamijyo ka baxay tv-da kala duwan ee ka howlgala somaliland marka muuse biixi waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkeen uu ku daro cafiska loo fidinayo maxaabiista kala duwan ee laga sii deynayo xabsiyada kala duwan ee ku yaalla somaliland samafale cabdimaalig muuse coldoon waxa uu ahaa saxafi soomaaliyeed mausan ahayn saxafi ku kooban somaliland ma ahayn saxafi xag jira ee waxa uu ahaa saxafi ay u sameen yihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto sidoo kalena waxa uu ahaa saxafi samafalaha oo inta badan gargaara dadka u baahan gargaarka markaas garab dhigo dembigiisa uu ka galay somaliland iyo sidoo kale maba jira dembi uu ka galay iyo waxa uu taray waxa badan boqolkiiba boqol waxuu taray marka waxaan ka codsannaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi inuu samafale cabdimaalig muuse coldoon uu ku soo daro cafiska maxaabiista dhowaanta ay sii deysay xukuumaddiisu annagoo ah baxda warbaahinta ee dowlad deegaanka soomaalida inaanu fariin baaq iyo weliba cod soo dirno madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi madaxweyne waxaanu ku leenahay in badan waa lagaa codsaday in badan waa lagaala hadlay arrinta cabdimaalig muuse coldoon samafale cabdimaalig muuse coldoon madaxweyne waxaanu si sharaf le kaaga codsanaynaa annagoo oo tix gelinaynaa maamulkaaga madaxweyne waxaanu ku leenahay cabdimaalig muuse coldoon maanta shacab badan baa u baahan dad badan baa u baahan madaxweyne adigoo eegaya intaas rabbu samaawaati walardi baa cafiya bini aadanka cid kasta cafiya madaxweyne adigiyo cabdimaalig laba bini aadan baa tihiin ilaahay waa siman tihiin madaxweyne adigoo cid kale aan kaga haybadaysanayn ilaahay raba inaad ugu dhowaato madaxweyne cabdimaalig siidaa sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa moxamed cumar waxa ay ka codsadeen inuu siideynta cabdimaalig ka qayb qaato maadaama uu cabdimaalig qayb ka ahaa shakhsiyaadkii u hadlay shacabka waqti aysan hadli karin ismaaciil yaasiin rtn